dubiya ma dubaga wiilgan ama ma cabsada ila laga dhigay ma harsada gudbeeye wala sunu hagri ila qorto halka mucdala halkii qofna qaliga qaadi qaliga tiisheen qaliga xoogsheen Matanha Pro Hankan you Amid Salaam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh waani salaama meel kasto joogta maalin wanaagsan habeen wanaagsan ilaahay maadis maanta waxa uu sameeyay waa flood flogaas oo ah hees oo ah habe hees heesahooda insha Allah ta'ala arjeena inaad sala socon doona ilaahay ilaado khaliilab gaariga san raaci rabna tin ku wasi qoreen wasi fuula insha Allah ta'ala arjeena doona inaad sala socon doona ilaahay ilaado tahay ama sala socon salaama ina meel kasto joogta maalin wanaagsan Okay, man, to answer me right now. Slot, slot, gas, sub, sub, S, S, that's for low. We can't get it. Man, we can't get it. We can't get it. We can't get it. Inshallah, ta'ala, we can't get it. Adam, the hacker, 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 Adam, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wani saameena. Maanta waxa waye. Ana komaalka fadhino. Maanta waxa waye maalintii ugu yaab badnayd ugu ajeebsanayd. Laakiin waxa soo socda insheegala. Aan hore loo arkay. Oo hadii noqon lahayd miya wax kala miya fikra miya wayaab doonaa Abdullahi raado. Rabbina ala riya wa. Marka taliyaha iyo taliyaha ku xigeenka iyo dablah. maalmahan marka waxa waye duni kala ku jira dadana ku dara kara waa soo dhameyn doonaa heesaha ciidanka dhan barki doonaa ilaa jira maasha clip yar naga soo dalay clip yar aan ku soo dalay ilaa jira qowdana maanta waxa arkaysin insha Allah marka waxa waye bixi doonaa aqaadi doonaa haddi meeshi meelihi oo naga la ha marka aniga markaas waxa la yiraahdaa dharka waa ugu gelina laakiin qasab aan ku gashanaa marka waa soconaynaa ilaa